hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka hoose ee ismaamulka Garissa ahna wakiil waaxeedka ama MCA ee laga soo doorto Dadaab Maxamed Cabdi Faarax oo loo garan yahay Obo ayaa waxa uu maanta horgeeyay aqalka hoose ee ismaamulka Garissa mooshin uu ku dalbanayo in waqtiga kalfadhiyada aqalka hoose ee ismaamulka Garissa la kordhiyo ka hor inta fasaxa aysan aadin xubnaha aqalkaasi waxa uu mooshinkiisa ku codsaday in fadhiyada aqalka la gaarsiiyo ilaa 18 December 2024 si looga doodo mooshinno la doonayo in aqalka la horgeeyo oo uu sheegay in muhiim ay markaasi yihiin mooshinadan iyaga ah ee aqalka markaasi ay ka doodi doonaan waxaa ka mid ah mooshin xilka qaadisa oo la doonayo in lagu gudbiyo gafanaha Garissa Nadiif Jaamac Aadan iyo in sidoo kale la ansixiyo in deegaanka Barambala loo aqoonsado in ay markaasi tahay municipality. Wakiil waaxeedka Dadaab Maxamed Abow waxa uu sheegay mooshinka xilka qaadista ee ka dhanka ah gafanaha Garissa Nadiif Jaamac Aadan in uu yahay mid waqti dheer markaasi soo socday. Dhankiisa hogaamiyaha xubnaha laga tirada badan yahay ee aqalka hoose ee Garissa ahna wakiil waaxeedka deegaanka hoose ee markaasi ee Garissa Township Xuseen Maxamed Dhaqane ayaa waxa uu uga mahad celiyay xubnaha ee ka tirsan aqalka hoose ee Garissa in ay markaasi taageereen waqti kordhintan loo sameynayo aqalka in kalfadhiyo dheeraada ay markaasi sameeyaan waxaana uu uga degay sidoo kale xubnaha in mooshinkaas ay ka hor imaadaan. Wakiil waaxeedka Liboy sidoo kalena ah nidaamiyaha xubnaha tirada badan ee aqalka hoose ee Garissa Axmed Cabdiraxmaan Sheekh ayaa isaguna sidoo kale taageeray mooshinkan lagu kordhinayo waqtiga ay kalfadhiyada dheeraadka yeelanayaan aqalka hoose ee Garissa County. Waxaa sidoo kale taageeray mooshinkan waqtiga lagu kordhinayo ku xigeenka nidaamiyaha xubnaha laga tirada badan yahay ee aqalka hoose ee Garissa ahna MCA ga laga soo doorto Braki Xasan Daahir Nuur oo loo garan og yahay Xasan Gelle. Xubnaha aqalka hoose ee Garissa ayaa ka doodi doona haatan mooshinkan xilka qaadista ee la filayo in gafanaha Garissa laga soo gudbiyo maadaama haatan waqtiga loo kordhiyay kalfadhiyadooda. Waxaase weli la ogeyn mooshinkan isaga ah eedeymaha ku jiri doona ee xubnaha doonayo in xilka laga qaado gafanaha ay ku eedeyn doonaan hogaamiyaha Garissa County.